akmalul mu'minina imana, mu'mininta kuwa iimaankoogu uu dhammaystirma waa kuwe waa kuwaga dabeecadda wanaagsanna buu nebigu yidhi, kuwa inagu khayr badanna buu nebigu yidhi, waa kuwa reerahooga u khayr badan buu rasuulku yidhi, anaana reerkayga u khayr badan buu rasuulku yidhi, anaa reerahayga u khayr badan. Sagaal dumara ayaa mid walba haddii la waraysto la odhan lahaa xaasaska nebi maxamed uu jecel xaasaskiisa teebi ugu jecel yahay, haddii la yidhaahdo mid walba waxay odhanaysa nebigu anuu igu jecel yahay. Hadal xun ma odhan jiray nebigeenu. Hadday marka cadhaysiiyaan oo ka aamusu jiray bas. Waliba markee maalintii maaragtaani caaisha iyo xafsa fi suurati taxriim ilaahay waa ka kaga waram, in tatuuba faqad saqat quluubukuma wa in tadaahara calayhi fa ina allaha huwa mawlaahu wa jibriilu wa saalixu lmuminiina waalmalaa'ikatu bacda dalika dahiir. Markay nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam dumarkiisu ay shirqoolka u sameeyeen oo shirqoolkay sameeyeen muxuu ahaa, waxay yidhaahdeen waaka ilaahay kaga warramay suuratu alaxzaab, waa markii dowladda islaamku ay dhaqaale heshay ee magaalada madiina, markay saxaabadu dagaal ay qaadaanba waxay la soo noqdaan ghanaa'im, xoolo iyo dhaqaalay la soo noqdaan. Markaaba haweenkii nebigu isla hadleen waxay yidhaahdeen dee dowladda islaamku dhaqaale yeelatay, haddee toole nebigu masaarif ha noo sameeyo. Ereyadaabay markaas la dhex wareegeen. Markaasaa nebiga Jibriil ku yidhi dumarkaagii way kuu shirqooleene, ilaahay wuxuu ku amray inaad ka hijrooto. Hijra meel buu nebigu iska galay markaa keligii iska seexdaa, lama hadlo, cunto uma doonto, ma ag jiibsado, bas ilaa magaaladii Madiina. Magaaladii Madiina waxaa ku fiday war la leeyahay nebigu xaasaskiisii u wada furayba. Abubakar Sidiiq radiyallahu canhu ayaa soo booday, deedna markaasuu u yimid inantiisa Caaisha radiyallahu canha, markaasuu ku yidhi aabba ii fadhiisa su-aal baan rabaa inaan ku weydiiye, oo su-aashu maxay tahay bay ku tiri aabbo nebigu muu ku furay? May ima furin, ma dembi baad ku dhacdeen? Haa, oo maxaa niga dhacay? Dee wax kale ma odhane, nebigu weli umaba sheegin isage, laakiin annaga dhexdeedii baa waxaan isnidhi nebiga ha loo bandhigo, ha la weydiiyo, ha la yidhaahdo dowladdii islaamku dhaqaale yeelatee nebigu biil iyo masaarif ana siiyo. Intaas maynta unba ahaa. Cumarna uu socdo xafsu u tegey, xafsana u weydiiyey cumar sidii si la eg bay ku tidhi marka. Deedna markaasaa nebiga sallallahu calayhi wasallam aayadahan la leeyahay kala doorashada ee dumarka nebi maxamed ilaahay uu kula hadlaya la leeyahay, qul yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika in kuntunna turinna alxayaata addunya وزينتها فتعالين أمتعكن وأصرحكن صراحا جميلا وإن كنتن ترن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. آية ذها كلا دور بذا الشدع آية نبي جنة مركا كس ودقي أولا لا يهي وحي آية ذو كس عدان وضمر كي نبي عليه الصلاة والسلام حاسس كي نبي كس عدان أولا لا يهي إلهي الرسول كسية جنة أردنع إيا الدوية دي الزينة دي أردنع كلا دور تبالغو يدي. Dadna markaa nebigu wuxuu ka bilaabay xaasaskiisa tii ugu jeclaa buu ka bilaabay ikhtibaarkaas, waana tee Caaisha radiyallahu canha. Markaa buu nebigu u yeedhay Caaisha, waxii baa soo degay, waxiga kala saaray haddee toole. Caaisha waxii baa igu soo degay, inigu naga warramaya waxigaas, inaguna inagu socdaa, waana kala doorasho, waana kuu sheegaya qaraar qaadashada ha ku degdegine. Aabbaha iyo hooyadaa baa noole la soo tashay buu ka yidhi. Markaabay tidhi waa hagaaga bal horta ii sheeg aayadihii qur-aanku nebigu ku dul akhriyo. Markaaba Caaisha tidhi ma hooyaday iyo aabbahay baan kala tala gelin bay tidhi nebi maxamed iyo ilaah iyo jannada. May hortaadaan ka qirayaabay tidhi nebi allow, maanta intii ka dambaysana adduunya dambe qalbigayga ku soo dhici mayso, adduunya dambena ku weydiini maayo, waxaanan mara kaaga dhiganayaa markhaati aad iga noqotaa, anu waxaan doortay ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiraan doortay, maanta wixii ka dambeeyana adduunya dambe ku weydiin maayo bay ku tidhi. Markaasuu nebigu yihi haye way kaa dhan tahay adiga. Markaabay tidhi sida aad aniga ii weydiisay soo xaasaskaaga damban u weydiin maysid. Markaabuu nebigu yihi haa, mid walba saasan ugu bandhigi buu ku yidhi. Markaabay ku tidhi haddaba aniga
aniga doorashada adiga iyo ilaahay aakhirada aan doortay dumarka kale ha iga sheegi bay ku tidhi. Halkaa maxaad ka fahmaysaa markaas? Ilaa dumarka maseerka ilaahay baa ku abuuray. Waxaad moodaa inay rabta nebiga inay keliya lasoo hadhaba say u yarag tahay dee. Dadna markaa buu nebigu sal alla waslam yidhi may wallaahi maan ku dhaartay buu yidhi iyakuna ima weydiiyaan oo ima yidhaahdaan caaisha maxay dooratay haddayse ii weydiiyaan buu nebigu yidhi anna waan u sheegay buu yidhi. Nebi naxariis badan buu ahaa moogta oo dadka ilaalinaya buu ahaa. Hadday ii weydiiyaan oo ii yidhaahdaan caaisha ayay dooratay anna wallaahi ka qarin maayo buu nebigu yidhi. Xabsuu ku xijisiiyey, yaa rasuullah caaisha maxay dooratay ii sheeg. Caaisha anay dooratay, anna adaan ku doortay dee. Yaa salaam. Laana nebiga sal alla waslam dee doorashadiisu ciyaar maaha dee, shaksi caadiya maaha, waa nebi rasuulah sayidu lkhalqi weeyaan. Khayru man daba calaa waji alardi, arlada korkeega qofka khayr badan isaga maba soo marin baa la yidhi. Aqalkuu jooga naxariista kusoo degaysa, aqalkuu jooga Jibriil baa imanaya calayhi salaam, aqalkuu jooga barakaadka ilaahay baa ku socda, waxyiga kusoo degaya aqalladiisa. Markaasa kulligood ikhtibaarkii way ku wada najaxeen, waxay yidhahdeen ilaahiyo rasuulkiisa ayaanu dooranay bay yidhahdeen. maalintaasuu nebigu yar cadhooday, maalintiina nebigu dumarkiisa uu ka aamusay macaytamin. Xataa marka uu nebigu yar cadhooday wuxuu odhan jiray yaa Xafsa ittaqillaah, yaa Caaisha ittaqillaah, erayadaa buu odhan jiray innagu. Laakiin maanta ereydeen isticmaalaa bay kula tahay. Markii saxaabadu dagaalkii Khaybar ay Yuhuudda ku soo jebiyeen, dadkii sabiga ahaayee nebi ee lasoo qaaday magaalada Madiina lagula soo noqday, gabadhii ugu quruxda badnayd baa nebiga loo doorbidoo nebiga la siiyey, waa Safiyata bintu Xuyay ummulmuuminiin radiallaahu canha. Markaa bay saxaabadu ku yidhahdeen nebi allow, dadkii aan soo qaadanay gabadha ugu qurux badan ayaan adiga ku daynay, ku yidhahdeen qaada nebi allow. Ilaa zamankaasi dadka markay ciidan markay dagaal qaadaan ee ciidankii kale gaalada ay jebiyaan ee raggii ay noqdaan wax la laayay iyo wax dhaawacmay iyo wax baxsaday ay noqdaan iyo wax la soo xidhay ay noqdaan, eheladii iyo reerihii ragga iyo waddankaana ku abuurnaa saynan u dayacmin, ayaa shareecadda islaamku waxay ka dhigtay qaniima sabiya bala sabiya alfay in la soo qaada dadka markaasi oo dadka muslimiinta markaasi cadaaladda loogu qaybiyo. Markaa waxaa dhacaysa nin in laba qof la siiyo, mid saddex la siiyo, mid afar la siiyo, mid la siiyo, nin bade inta qiyaasta ku dhacda la siiyade, haddana dagaal kala la baxaye, gaalada waa laga guulaysanayo, guusha islaamkay la socotaa, magaalooyin dhan oo ubad iyo dumar ku hadheen baa lasoo qaaday, dadkii waaweynaa, si dadkaasi mas-uuliyadoodu cillo ay ugu dhicin u dayacmin, ayuu markaa nebigu intay soo qaadaa saxaabadu ayaa muslimiinta loo qaybinayaa. Wamaa malakat aymaanukum weeyaan, xaasaskaasina waxaa la odhanayaa waa dumarkooga iska guursanayaan oo iska qabayaan oo waxay dhalaanna waa ubad muslima. Markaa haweenaydaas oo aada u qurux badnayd baa nebiga la siiyey. Markaabuu nebigu u yimid Caaisha iyo Xafsa, wuxuu yidhi gabadhaaba laygu deeqo la ii keene, dee caroos baan ahay gelbiye, buu gabadhan orda isii diyaariya. Markaasay u tageen, marka alle markay u galeen waaba gabar qurux badan ba, ka wada qurux badan ba, iyo way shaqisayba. Xafsi iyo Caaishana way is eegeen, labadaasina dhinac bay ka wada socdeen moogtahay. Oo dumarka nebiga baa la yidhi qaarna Caaisha iyo Xafsa dhinac u hogaaminaysay, qaarka kalena Ummu Salama hogaaminaysay baa la yidhi, iyo Ujweeriya. Markaasay sidaa u eegeen, yidhahdeen wallahi tan hadduu nebigu caawa la seexdo dib dambe inii xasuusan ba maayo. Markaabay waa u soo hagaajiyeen, way ka soo noqdeen. Xafsa nebiga ka hor timid, Xafsa bal ka waran yaa rasuul allah, de way aroosadda waa kaa horeysaay, waan ku hagaajinay, bal horow soco, horow soco. Hay maxaad aragtay? Dee yahuudiyad baan arkay, bal horow soco bay ku timi. Haddana Caaisha ka hor timid oo caraysan, Caaisha waa sii hooyanaya, bal ka waran, waa lagaa horeeyaa, dee ka waran maxaad aragtay? Dee yahuudiyad baan arkay ordog. Markaabuu nebigu yidhi Caaisha ittaqillaah, waa muslimad gabadhu, buu yidhi yaa rasuul allah, waa yahuudiyadeeda u tag bay ku tidhi. Markaasuu nebigu u yimid toddoba cisho markaa la joogay iyadii. Markaabay soo buuqdaan dumarku, maalinkiina nebigu raggu la joogaa
يدنا مركا دمركا ياو إيمان ياو مركا وعروسدي والله ما ولينا يا سفية بنت حيي والنبي قال هبنا نصوه إذا يدو أويس بل سيد النبي قد دمر كيس ولدك ما يجوا كل إلى لني مركا أبو النبي صلى الله عليه وسلم كل محاك وهل الله أويس مركا بيتر يا رسول الله دمر كاجا قاركود مركا إيه ما دان وحي إليه ويهودي يد وتما يتما وعائشة يا حفصة رضي الله عنهم مركابو النبي يقول ده وجواب ده محان وجو جواب وارون تودو أنا ناقي يهودية ده أنا هي كنا وقبل عربية ده قبل عربية ده يعني مركابو النبي يقول كوي دي سادو وجو جواب إنسانة كوشة كي كل كيهودية دي أي كوي هذا نوحات كتر هذا نيادة إذا جيستا أنا كا أبا هاي النبي بو أها أدير كين النبي بو أها زوج كي يقول هو النبي محمد بل ناقتي أنت هسه النبي الله حد الدال لا لا حد لي يا لتي سكسو ده صار كده بوكيو النبي أبي هيد والنبي بقى اللي يقول النبي هارون بكو أبتر سنيسي أدرك أن مر كايو نغنا يا موسى كليم الله زوج يقولنا ومحمد عليه الصلاة والسلام مر كاسي هبين كم مر كان النبي كوسو هيد صفية مر كابد هاي صفية ما أنت فرحت بقى كابو قتيبة الورن ولا دمر كاك سلام ما انت اوغلا بيتر النبي الله ديوان كو خره بيتر خلاص انت عادي شكتو ما كو اريو ويس اغاغان وحا كو ايرون نا مالين والبانيغا يهوديت باديله سو تاغنتين ودي لا تيمادان او يهوديت دو مادغو هيسانه انيغا ابهي هورتا ما تقانان ما وا هارون هارون با كو ابتر صدا انو والنبي ادر كينا وا موسى كليم الله والنبي زوج كيغنا وا محمد والنبي وأنوغا هينيك النبي إنو إني قبو لكن بلناكت النبي كو أكتر ستين أنيغا هينكو سو شيئك بيتر هلقا سو ديغا وعايتنا مالين تيبا أقدام بي سيدو مركي النبي محمد وكو هذا القادة إني إلادان يهودية خلق دا إنك أنا أخلاق دا الله نسي ساسو نبي حاسس كيس أولم عملون أي وكلا إلالين أي في بعد كتب وحا كتب لك تو كلا نبي قل سي مركاسا way u soo galeen dumarkii nabiga markaasay arkay quruxdeeda iyo jamaalkeega markaasay tani nabiga marka la salaamayo xal lagu salaamaa luqada carabiga anigu ma aqaanay bay ku tiri markaasay ku yiraahdeen markuu nabigu ku soo gale habeenka dawa aroos uu kugu soo hoydo nabiga waxa lagu salaamaa ya rasuulullaah a'uudhu billaahi mink ya rasuulullaah ilaahay baan ka magan galay مركز لقد عدت عظيما بو نبي يقول إلهي وينا با ديغا مغان غشه مر با حداد إلهي مغان غشه اني حاسي نقوني ميسيده اورد ددك انو تك بو نبي يقول اسك سي دايتانا مركا بو نبي يقول دو مركاس سدا اي غلن بل ايغا عوا ما دغالمين ما عرونين كفتم بن عليه الصلاه والسلام اله اخلاق دينك انا نصي